On fait le tour du monde, machallah. T'es pas comme les autres, machallah. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Waxaan joogay airport-ka hooyada ayaa rabay inaan soo booqdo oo muddo 2 bilood maana arkin waa u xiisay. Waxaa jartay ticket kadib meeshii aan fariistay. Horta cabaar lay baaray. Ugu dambeyn waxaa la yiraahday diyaaradaada 2 saac kadib ay baxaysaa halkaasi fariiso. Nin oday oo meesha fadhiyay aad isu fiirinaya anigana waa ka cabsaday. Haa, wuxuu igu yiri raadi yariso. Haa, si xun aan ku dilaya. Aqoon miyay leedahay dilaya ahay? Ha, anigana waxaa go'aansaday bal kursi dhinacaasa inaa fariisto. Caawi ku dhamaatay. Waxa iga qaadaysa mala odayo waayeelka ah. Meel kala soo fariistay, waxaa dareemay duqi inuu soo daba socdo wili. Ruheedda waxaan timaaba maskala muxuu ahaa. Riyaahe, aniga horta aqoon miyay leedahay? Ha isoo daba galgalaysaa. Wah, ma wiilkaadi ah? Ha, waxaa go'aansaday bal musqusha inaa yara galo. Si aan u fahmo ninkan inuu soo daba galayo iyo in kale. Cabaara meesha istaagay uu soo fiirinay. Ha, wuxuu igu hayay caawa. Oo ku dhammaatay yariisa hoosuu ka dhahay. Anigana waxaa dareemay ninkan inuu idili rabo oo mindiyo watay. Waxaa maqlay diyaaraddu waa diyaar ee soo qaata tikidadeena dhammaan. Haa, waa inaa baxaa. Musqusha ku cararay xaaraa dhugdhugdhugdhug soo sii. Duqe waaba kanaa. Arneo mucjisadan muxuu ahaa diyaaraddu ila soo koray. Hal meel uu ila fadhiyey. Oho, waryahe, xabadaa wataa. Ku dhammaatay caawa. Kiliyaada ka ganacsanaya. Haa, aniga, ma iga qalaysi saxiibo? Waa dunyay birina waa dhimane. Haha, ani waxaasni oo ma qoro kowde. Bye bye saxiib. Hadda cabaar kadib baan ku tumayaa. Bis nina imaada meesha wuxuu ku yiri warheedhe kursigayga ku fadhidaay kaka. Aniga ninka waxaa u sheegay ninkii meesha fadhiyey xabadu wati. Wuu idili rabay. Saas miya, ninkiina booliisa loo sheegay security qabteen waana la xiray. Haddaba ninkaas wuxuu ka soo baxay xabsiga. Dad badan uuna dilay. Habeenkaasna qorshihiisa wuxuu ahaa diyaaraddaas inuu afduubto. Dad badanna inuu laayo. Waa uu ka badbaadnaba. Asxaabay layga saara wana ku mahadsantiin daawashadiina. Xaaskayga uu imaaday laabtaa geliyey. Waxaan go'aansaday qolka 2aad inaan seexdo. Waa ninkeygan la dagaalay dagaalka ugu weynaa. Mararka qaarkiis xitaa haddaan isdagaalno 2 isbuuc 3 isbuuc ismaana arki jirin. Waa ninkaas dabeecaddiisa aad u xun. Dagaalkeena mid dhammaada ma aheen oo mar walba waa heshiin jirnay asagaana iraali gelin jiray. Anna raali gelinta waan ka aqbali jiray oo sidii horaan ku soo laaban jirnay nolosheenana way sii socon jirtay. Waxaa jirta maalin aan shaqada ka imaaday gurigu sii hagaajiyay wax walba. Waa nin wanaagsan u ahaa laakiin dabeecaddu ka aradna dabeecad xun buu lahaa. Subaxii dambe quraacda waa la diyaariyey. Wad, quraacna ma diyaari kartaa? Waa waree caadi mawtiide. Markaasaa wuxuu isku dayey inuu si fiican ay sii raali geliyo oo anna waxaan ku arkay gabdho kale asagoo la hasaawaayo. Sidaan u wacay waa daalay, taleefankii xitaa uu iga qaban waayey habeenkaas uu soo dhaxay. Habeenkii dambe albaabka laygu soo furay, aniga yaab wax igu soo fura garan waaye asagoona ahaa. Wariyaha iga bax dhaqso, maandhocyo maandhoco dhale, xilligaana noo socotaa, soco wariyaha, dabeecaddayda ka war la'dahay. Meeshu cabaar taagnaa wuu bixi waayey, anigana waxaan ku yiri. Wariga bax wariyaha, waxma maqashid miya, maxaa kaa qaldanaadi? Soco, idhaaf kuuma baahniye. Markii dambe albaabka xiray, anna waa nafisay. Maalintii dambe markaa shaqada ka imaaday, waxaa isoo wacay ninkeyga. Cabaar aan ku dhageystay markii dambe waan ka qabtay, wuxuu igu yiri. Ma fiicantahay xaaladaada ka waran, are you okay?
waxaas maxaad ka wadaa eeyo xunka dantaada ka hadal. Ki danba wuxuu igu yiri guriga albaabada furfuran aan kasoo tegey, guriga orod u carar tuugaday soo galine. Baryaan tuugaa jirtay, tuuga professionala jirta alaabta dhan xadaysay. Wuxuu igu yiri caawa ma imaanayo, albaabadaada xero, sidoo kale meel aan kusoo dhaxayaa. Waxaan ku jiraa hoola ganacsi, fahmaysa anay adina waa heshiinaynaa. Anigana yaabi ila noqota ninkaan habeen walba soo dhaxay, muxuu qabtaa? Shaki weyna i galay. Markii dambuu taleefonka igu jiray, anna waxaan go'aansaday xaafaddeena iska aado. Ninkaanna waa inuu i furaa waraaqadeeda furriinkii wax walbo aynaan ka diyaarsadaa. How comes oo trip la aadayo hal isbuuc dhan oo laga maqnaanayo guriga? Waxaas aqli gal ma ahanba. Haddaba ninkeygu wuxuu igu yiri waan maqnaa muddadan dhan, sidoo kale guriga maana imaanin hal mar, xitaa trip baan ku maqnaa iyo hoola ganacsi. Anigana yaab waxaa isiri ninka guriga maalin walba kuu joogo oo habeenkii imaado. Yaa waay ninkaas, wuxuuna ahaa nin tuuga. Anigana dhowr maraa diiday, alxamdulillah wallaah waa ka badbaaday. Waana qiso xanuun badan oo igu dhacday. Layga saara, waana ku mahadsantiin daawashadiina. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepared.